مر دينو كوينا حكومة إسكولات دولية إنه دول كينا بحناي وحنا دلية كوان برافت كد لعبتو دي يا أنتي دو دي نوري يا أنتي دو دي قلي ميرك استوي توغال عميرا عميرا بان دلية صو عميرا كارايا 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 عرورتو كنت معو كيرا هل كوي مستقبل كده سيوار دول كده انت قوت يا حافظ الله قوت لقلي markaadad ganacsata aba boobay oo qaatay ugaas xuseen haaji geelle oo kamid salaadiinta magaalada hargeysa amaba somaliland iyo gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka maroodi jeex marwaamna asir ayay isaga jawaabay madal ay ka soo wada qayb galeen ugaas ko hadalka ku horumaray ee wasaaradda waxbarashada iyo xukuumadda somaliland ba ku eediyay in aanay daacad ka ahayn in dugsiyada waxbarasho ee dawliga ah laga hirgeliyo xaafada hodan hilis ee bariga magaalada hargeysa isagoo arrintaasi ku sababeeyay in marar kale dambeeyay ay ku wareejiyeen wasaaradda dhuldan guud ah ay ugu tala galeen in dugsiyada dawliga ah laga dhiso balse aanay arrintaasi waxba ka hirgelin waxana ka mid ahaa hadalladiisi gudoomiyihii ahaa waxbarashada qolada la yiraahdo guddida waxbarashada ee CEC-yada ee gobolkan hargeysa chairman-keedii baan ahaa xaafada hargeysa oo dhan xaafadan markaynu aynu joognay imika aynu ka qiyaasno halaye iyo iskuulka sheekh yuusuf maxaan ku raa ku yaala geerska cabdi xasan agtiisa iskuul dowladeedu ma dhexeeyo guddidayada waxbarashadu boqol balog in ka kooban baanu wasaaradda waxbarashada ku wareejinay oo aanu ka qaadnay dowladda hoose xilligii jaciir waxay markhaati ka yihiin iyagoo faylashoodiya ayaan wasaaradda geynay halkan odeliis afar barog baha iyo afar garoona halkan diiriya oday loodhan jiray injineera beeruu lahaa waxbaa laga jaray macnihii dhulkan oo dhani dan guud bulahaa wasaaradda waxaan ka rabnaa dantii guud xaafadda inay meel kaga waranto xaafaddanu ma dhici karto inay lahaato iskuul dowladeed oo hodan ilaa halaya ilaan xaafadda halkay ku dameysay inay lahaato intaa idinkaan doonaya qolada waxbarashada gudoomiye raalligaa dadka uu ka mid yahay diiriya amba dadka iskuulkan furay magaca wanaagsan u bixiyey iyo dadka bareefadka ee faraa badan leh ee xaafaddan u dadaalay inay iskuullo ka furaan waanu u mahadnaqaynaa kan iyo qaar kaleba hadday yihiin xaafaddana waxaanu leenahay haddee iskuulkii dowladda weydeen kuwan camira kaalaya mar haddaynu ka weynay xukuumadda iskuulla dawliya innagoo dhulkiina bixinay waxaan idin leeyahay kuwan brefatka lacagtoodii iyo hantidoodii nooray ee hantidoodii geliyey meer kastoo joogaal camira waayo waxay inoo hureen lacagtoodii iyo hantidoodii bay nooreen camira baan idin leeyahay soo camira oo kaalaya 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 caruurta ku tabco keena geesta kale marwaamna casayr oo iyaduna hadalka uga dambeysay ayaa qirtay in uu jiro dhulkaasi iyadoo sidoo kale sheegtay in qayb ka mid a dhulkaasi uu ku dhacay gacan ganacsato waxaana ay tidhi kolley ugaas xuseen geele inkastoo dee aanan doonayn isu jawaabno wuu ogaa dagaalkii ka dhacay iskuulka iskuulka mustaqbal ku dhisan yahay halkuu mustaqbal ka dhisay waa dhulkii danta guud ee xaafadda loogu talagalay markaa dad ganacsata abaa boobay oo qaatay sifo lagu siiyeyba ama dowladda ha siiso ama xaafaddu ha siiso markaa maanta waxaanu ku jiray shir ah horumarinta waxbarashada markaa qorshaha waxaa ku jira dugsiyo sare iyo dugsiyo dhexaba kolley anigu shaqsi baan ahayoo qorshihii koowaad haddii imika aad ugaas xuseen oo dhul ii dhiibto sanadkan gudihiisa secondary iyo dugsi dhexaba waa helaysaan haddii ilaahay ka dhigo insha allah biidmillaahi kariim waa diyaar waxa weeyaan waxaa laydinka rabaa uun inaa intaa timaadaan dhulkii dhul badan baa lahayaa dhul badanna waa taas oo dee waa inagaa magacaabay inkastoonan jeclayn inaan dee magacaabo haddana way ka fursan weyday oo dagaalkii ka dhacay uu nala galay ugaaskuna wuu ogaa insha allah biidmillaahi kariim waana runtiiso dee dhulku iskuulku ma aha xaafaddu ma laha iskuullo badan oo dowladeed halkana waxaa ka soo xigay iskuulka cabdisalaan xaaji aadan secondary iskuul kolley ma laha marka insha allah biidmillaahi kariim sida ugu dhaqsaa badan ayaan looga dhisayaa
وأنا الله هيا وين رول ديارة ونها إن شاء الله بإذن الله كريم ولي بوحن كورة جوين هاي إلا هير جامعة الحافظين لقصة مايو وخذير غودة مه وارغلان تافكا الصومالي جي سي بي تي في مقالة ده هرقيسة